ciidamada Israa'iil ayaa xirxiray dad looga shakiyay inay rabshado ka wadaan dhulka Falastiin. Faafaynta warkaasina waxaa inoo eegayay wariyaheena Cabdulqaadir Cabdulle Umar. ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa xirxiray diradada Israa'iiliyiin kadib markii looga shakiyay inay qorsheynayaan rabshado ka dhan ah dadka reer Falastiin oo ka dhaca daanta galbeed. arrinkaasi ayaa ka dambeeyay qallaaso kala duwan oo dhacay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. saraakiisha booliska Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalka dadkaasi lagu qabqabtay uu soconayay in ka badan 12 saacadood, taas oo qayb ka ah howlgallada lagu baarayo cidda sida rasmiga ah uga dambeysay rabshadaha ka dhanka ah dadka reer Falastiin. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku amray ciidamada ammaanka inay tallaabo adag ka qaadaan cid walba oo isku dayaysa inay qaadaan tallaabooyin lagu dhibaateynayo dadka reer Falastiin. dadweynaha Japan ayaa xusaya 70 sano kadib xilligii uu duqeeyay Mareykanku. Faafaynta warkaasina waxaa mar labaad inoo eegayay wariyaheena Cabdulqaadir Umar. dadka reer Japan ee ka badbaaday duqeymihii uu u geystay Mareykanka 70 sano ka hor ayaa waxay cambaariyeen qorshaha dowladda Japan ay ku doonayso in lagu bedelo dastuurka, taasi oo saameyn doonta siyaasadda militari ee Japanka. qorshahaasi ayay si weyn u taageereen dadweynaha Japanka xilli ra'iisul wasaaraha Japan uu doonayay isbedel dastuurka lagu sameeyo xilligan. in ka badan 70,000 oo qof ayaa ku dhimatay weerarkii nukliyeerka ee dowladda Mareykanka ay ku qaaday Japan. duqeymahaasi ayaa Japan waxa uu geystay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi ku soo afmeerayaa warka Kalsan TV oo xilligan idinka imanayay stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. warkan waxaa idin la socodsiinaysay anigoo Igla Saalax. intaynu ku kulmayno warkan war lamidana waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.